magaalada qardho ee xarunta gobolka karkar waxa maanta shanad ka socda kaalmo lagu talagay dadkii ay saameeyeen daadadkii bilooyin ka hor ku dhuftey halkaasii sheekh faal maxamed haashi oo kamid ah dadkii loo igmaday inay deeqda gaarsiiyaan bulshada qardho ayaa sheegay in si cadaalad ah ay u soo xuleen dadka deeqda la siinayo wuxuuna kala sheegay in sidoo madaxweyne dani ugu dhawaaqay deeq gaarsiinta ilaa iyo hadda ay wadaan si fiican bay noogu socotaa runtii laga soo bilaabo 28kii bishii 4aad 2020 markii daadadku dhaceen oo 29kii bishii 4aad madaxweynuhu uu ku dhawaaqay gudiga ilaa iyo hadda sidii bay shaqadu u socotaa waxaan ku dadaalnay dadkaas inaannu si cadaalada u soo xulno inaan dadkii ganacsanayaan aan waxaa arkaysaa waxay u badan yihiin dumar dumarku khayr allah siiyay waxay isku darsadeen inay caruurtii iskuul u diraan inay raashinkii u kariyaan inay u soo shaqeeyaan waxaan leenahay ilaahay khayr ha siiyo iyo beddel khayr qaba waxaan kaloo u ducaynaynaa dadkii la soo baxay dhaqaalaha oo dibadaha jooga oo qaar waddanka gudihiisa joogaan ilaahay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka ugu daro ilaahay cadaabkaa ka xoreya iyagii waalidkooda khaatumadooda alla hagaajiyo meeshay ka bixiyeen wax ka khayr badan allah ugu beddelo annagu runtii aad iyo aad baan u dadaalnay inaannu dadkaas sida bahalkii ah waxaana rajaynayaa iyaga laftigooda war ma qanacsantihiin maasha allah ilaahay haydin barakeeyo annagana noo soo duceeya aamiin baaraka allah fiikum aad iyo aad baad u mahadsan tihiin marka insha allahu tacaala ha ilaa iyo haddeertaan taqriiban 7800 oo u horreysay dad maqmaqnaaday mooye waa la qaybiyey dadka maqan laftigooda saxaafaddu way aragtay qofka dokumentigiisii jeegii loo qoray kaarkiisii uu ka maqnaaday way isugu dhegan yihiin xafiiska yaallaan qardho ayaa hadda ka soo kabanaysa daadadkii ku dhuftay iyona shacabka halkaasi heleen kaalmo muddo 5 maalin ah cabdulcasiis cabdiraxmaan xasan cabdicasiis haykal raadiyahay telefis city magaalada muqdisho